waayo tahay masaakiintiina way baaba'day, dadkii shacabka wax iibsanaya way baaba'een. Obaa maanta wuxuu la soo tegayaa cambo, cambihii marka ma ahaafta kor buu ka goyn karaa, ma ahaaf daqiiq buu ka goyn karaa, waa inuu markaa maanta gaajada un ku seexdo. waxaan codsanayaa dowladda sharafta leh, waxaanu ka codsanaynaa sixirbararka caagada saliidda ah ee yar dhuluqada aha, waxaa nalaga siiyaa 500 baa nalaga siiyaa. markaa mid sixirbarar baahsan oo aan isleeahay dowladduna waxba kama qabato ayaa ka taagan dadkii danyarta ahaa iyo shacabkii. waxa weeyaan horta si xagaloon bay ka nool yihiin, waxay garab iyo waxay gaashana haystaan ma jiraan. maciishadu inay sare u kacdo mooy wax hoosu soo dhacaya hadda ma lahaa. marka haddii bariis la dhaho, haddii baasta la dhaho, haddii qudaar la dhaho, wax kastaba isteebku taagnaa, wax taagan maanta ma laha. sixir bararka ayaa maraya halkii ugu dambeysay abid Ethiopia, si gaar ahaaneed deegaanka Soomaalida. waxaa cirka isku shareeray qiimaha maciishada qaybaheeda kala duwan ee ay bulshadu ku ganacsato. dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan magaalada Jigjiga guud ahaan deegaanka Soomaalidu waxa ay walaac ka qabaan sidii ay u iibsan lahaayeen ama inta yar ay u haystaan ay ugu soo iibsan lahaayeen waxyaabaha qutub diruuriga ay markaasi u baahan yihiin. $100 ee lacagta doolarka Mareykanka ah oo 2 sano ka hore 4,000 oo lacagta Ethiopia ah lagu sarifi jiray, saaka waxa uu marayaa 7,000 oo lacagta Ethiopia ah, waxaana ay qayb ka tahay sixir bararka baahsan ee ka jira guud ahaan Ethiopia, si gaar ahaan deegaanka Soomaalida. dadka ka ganacsada suuqa magaalada Jigjiga qaybo ka mid ah oo aan soo wareysanay waxay inoo sheegeen sixir bararka inuu haatan maraya heerkii ugu dambeysay abid oo aanan waxba laga qabanin karin. waxaan la yidhaahay Shamaad Yuusuf Xasan, iimay baahi baa iga keentay, Jigjigaan joogaa, hooyaday wacad aan hayaa, hooyaday wacad oo haddana madaxa wax uga dhimanayeen baan hayaa, muus baan suuqa la fadhiistaa, haddii ilaaha yidhaahdo ubad yar yar oo agoonaana horey baan isoo kariyay, aad iyo aad baan u rafaaday. rafaadkii maanta ay igu sii daran tahay. waagii hore waxaan ahaa qof yar oo da'yar baan ahaa, eegana hooyaday wacdahana waan hayaa, ciyaalkii oon agoon ku soo koriyay oon agoo maanta aan la ii gelinina waan hayaa, suuqan muus yar ku iibiyaa. muuska ama 10 riyaal ama 60 riyaal boqolku u badan yahay, waa 10 kiilo, 60 boqolku u badan yahay aan ka helaa. 60-ka maxaan aan madiilaydeeday ku biilinayaa, 10 kii riyaal waxaana laga siinayaa xabad roodhiya. waxaan codsanayaa dowladda sharafta leh, waxaanu ka codsanaynaa sixirbararka caagada saliidda ah ee yar dhuluqada aha, waxaana laga siiyaa 500 baa nalaga siiyaa. caagada kale waxa weeye 8,100 baa nalaga siiyaa. rufucii daqiiqda ahaa waxaana laga siiyaa 800 baa nalaga siiyaa. dowladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa sixirbararka in nalaga jabiyo, muslimka in naloo gargaaro. muslimnimadu waxay waagii hore xoolaha xoolo dhaqatada lalaha xirsi baa laysu qaadi jiray, ruuxa danyarta xirsi baa loo qaadi jiray. xirsigii iyo wixii ma jiro, dadkii waa wada xamaalato. ninkii ganacsatada ahaa unbaa nool. dowladda sharafta leh inay wax ka qabato ayaanu weydiisanaynaa. dowladda sharafta leh ayaanu weydiisanaynaa walaalahayow, sidaa dowladda ayaa wax u qabata dadka. dowladdu wax noo qabato, haddayna wax noo qabanayninna caalamka noogu qaylido, ina wax noo qaban karin caalamka noogu qaylido. sixir bararka wax nalaga qabto, aad iyo aad nalaga soo dhaweeyo bil barakaysan oo rabadaan aan ku jiraa. rabadaanka annaga oo sooman baanu suuqa intaana haddana waxaa noo dheer eriga meelaan salka saaraan ulaanahay. magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Cumar Maxamuud, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga in badan, ganacsiga yar aan ku soo jiray. haddii aan horta waxaan mahad u celinayaa TV-ga CBA iyo shaqaalihiisa. intaa kadib ummaddan Soomaaliyeed ee Jigjiga ku nool sixir barar aad u baahsan baa haysta. sixir barar aan inta taariikh la qoosayna soo marin baana haysta. shay waliba 10 jeer buu jibaarmay. for example haddii aan ka soo qaado shaygii Ethiopia ka soo kadibada ka imanaya lacashuur iska dhaaf, shayga Ethiopia laga beero ormada jaarkeena laga beero, xabada mirka ah ee xabuubta ah Ethiopia ka baxda iyo tufaaxa Faransiiska ka yimid isu qiimaha, xabadii xabuubta ah 10 riyaal maraysa, tufaaxa Faransiiska ka yimidna waa 10 riyaal. markaa mid sixir barar baahsan oo aan isleeahay dowladduna waxba kama qabato ayaa ka taagan dadkii danyarta ahaa iyo shacabkii. waxa weeyaan horta si xagaloon bay ka nool yihiin, waxay garab iyo waxay gaashana haystaan ma jiraan. dhulka ay Soomaalidu geeska Afrika degto NFD umbaana tegin. waxa weeyaan dhibta loo kale markay yimaadaan dowladaha maareeya ayaa maarayn jirtay, laakiin tan waxaad moodaa in indhaha laga qabsaday. danyartii iyo dadkii bukaanka ahaa
iyadadkii maxaysatada ahaa waxa weeyaan nolol aad u dhib badan bay ku nool yihiin kii ganacsada ahaa wax keenayayna waxa weeyaan waxaad moodaa inay kalidi noolayaal yihiin iyaga laftooduba markay dhibtan oo kale dhacdo oo ay dawladdu wax qaban waydo tanaasul bay samayn jireen waxa weeyaan macaashkooda inay 50% hoos dhimaan bay ahayd waxa weeyaan shacabka waa lagu dul nool yahay danyartu aad bay u dhibaataysan tahay waxa weeyaan ilaahayna waanu caabanaynaa haddii cid ay khusaysaa ee ay jirto oo wax ka qaban kartaana waxaan rajaynaynaa inay wax ka qabtaan oo sicir bararka especially noloshii bini'aadamku meel halis bay maraysaa abaaro baahsanina way jiraan oo muddo 2 sano ah waxa weeyaan geeska afrika roob kuma dhicin magacaygu waa Seelad Xasan Shuuriin waxaan ka hadlayaa dhinaca maciishada maciishadu inay sare u kacdo may wax hoos u soo dhacaya hadda ma laha marka haddii bariis la dhaho haddii baasta la dhaho haddii qudaar la dhaho wax kastaba isteebku taagnaa wax taagan maanta ma laha dilbabisha ka dambaystana isteebku sii kordhaya wax xakamayna ma laha inaba yaraata hadday korta iyo hoos tahayba marka maciishadii markay korodho tii deegaanka waddanka dhexdiisa Itoobiya dhexdeeda ka baxaysayna way sii qaaliyoobaysaa iyadana sida qudaartii oo waddankeena ka baxaysay iyaduna qiimihii inay ku sii darsatay bay wax soo dhinaya ma laha marka xakamaynta ma garanayo wallaahi meel ay sixir bararkun ka sii kacayo ma garanayna marka wax istaabkiisa taagan maanta ma laha waa ilaana wixii lagu gadan jiray bishii hore lagu gadan jiray Cotriyal ayaa maanta 400 Cotriyal marayo marka wax maanta maciishada halkiisa taagan ma laha wax waddanka ka baxay wax dibad ka imaadayba maxay salka ku haysaa isla marka inay maciishada marba marka dambeysa ay ku qacdo wallaahi waxaan anuu haystaa inay ganacsatada un korsi kicinayaan keenayo inay taa inay sabab ay saar malaynaya laakiin aan ma garanayo intaasan anigu malaynaya waaye maciishadu halka ay ka imaanaysaa hadii ay ka jaban tahay xagga way ka jabi lahayd baan jeclahay laakiin maciishada halka ay ka imaanaysaa hadii sii qaaliyowdo halkan way sii qaaliyowaysaa sii saddex jibaar maysaa waxaan arkaa dawladda sharafta waxaan sheegayaa ganacsatada iyo dawladda iyo wax dhan intii la wada xariiro inay discount intii la sameeyo qiimo dhimis la sameeyo ayaan sheegayaa saameynta aad ay ugu yeelatay bulshada sixiir bararku iyadoo waqti adag lagu jiro oo duruufa ah iyo roob la'aan ah baa sixiir bararkuna aad ugu saameeyay dadka duruufaha yar ee danyarta ah in awoodi karin iyo waxba aad bay marxaladooduna u adag tahay taasoo keentay sixiir bararkayna saameynaya doorarku hadba xagga uga jaala ka marayo oo lagu qiimeynayo lacagteenna meeshaan alaabta kala imaneynana ay tahay dadkeena danyarta aad bay u saamaysay nolol maalmeedkiina aad bay ugu adag tahay waxaan u baaqayaa dowladdeena maciishadii waan goyn laanahay kiishkii sokorta aan 600 ku iibsanayna in maanta wuxuu marayaa 1300 baastadii aan ku iibsanayna 130 wuxuu maraysaa 800 oo riyaal marka dadkii noloshii aad bay cariiri ugu tahay wax la goyn karana ma jirto wax alaal wixii Itoobiya soo saaraysay iyo wixii meel kasta ka imaanayay maciishadii cirkeen ugu martay wax alaal waxaan gadana ayaan garan laanaa masaakiintina ayaga warkoodaba daa dadkii kale ayaa hadda saameynta ay gaadhay masaakiintina noloshooda hoos bay u dhacday oo ayaga hadalba ma laha marka dawladda waxaan ka codsanaynaa sharafta leh inay wax ka qabato waxyaalahan dhibaatada ay ku hayaan dadkan bicmisterka ah inay hoos u eegto ayaan u baahannahay waayo tahay masaakiintiina way baabaaday dadkii shacabku wax iibsanay way baabaeen obba maanta wuxuu la soo tagayaa cambo cambihi marka ma ahaafta kor buu ka goyn karaa ma ahaaf daqiiq buu ka goyn karaa waa inuu marka maanta gaajada un ku seexdo marka aad bay u saameysay waxaan dawladda ka codsanaynaa inay dhibaatadaasito naga qabato toobka hadda la siinaya kuriya ma goyn karaa 300 bay siinayaan dowladda deegaanka soomaalida oo wax badan ka shirtay sidii hawsha sixir bararka wax looga qaban lahaa weli kuma guulaysanin qiimihii maciishadana waxa uu u socdaa si xawli ah siyaadheer sare telefishinka CBA jigjiga